gurigan iga dambeeya waa halkii lagu dilay atooraha badda habeenimadii xalay ahayd. Waxaynu idihaynaa sheekooyin ku saabsan qaabka uu u dhacay dilka atooraha badda oo la sheegay in xalay halkan uu ku dilay nin saaxiibkiis ahaa oo ay wada shaqayn jireen. Bal inala socda. Gurigan aad u jeedaan waa halkii uu ku shaqeynayay atooraha badda isla markaana uu dadka ka caawin jiray. Asaga iyo mid ay saaxiibay yihiin oo booliska ka tirsan oo la yiraahdo Lelefo ayaa halkan ku wada shaqayn jiray. Waxaa la sheegay in muran soo kala dhexgalay labadooda ay sababtay geerida Allah uu naxariistay atooraha badda oo ahaa samafale u adeega dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda danta yar. Sida idin muuqata, waa xafiiskii uu ku shaqeynayay atooraha badda, halkana waxaa daadsan dhiiggiisa. Waxaa la tilmaamay in ninkii dilay ee ahaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabayay oo booliisku ay sheegeen in lagu magacaabo Lelefo ha uu yimid halkan, isla markaana bistooladii iyo mididii uu ku tuuray halkan, taasina kadibna ay keentay inuu waco booliiska isagoo u sheegay in la dilay saaxiibkiisa atooraha badda. Balse booliiska dabagal badan oo ay sameeyeen ayaa waxay ku ogaadeen in Lelefo uu ka dambeeyey dilka atooraha badda. Sidoo kale halkan waxaa yaala agab aad u fara badan, gaar ahaan waa dhar loogu talagalay in uu ku codsiiyo dadka danta yar. Waxaa la tilmaamay in dharkan maalmihii lasoo dhaafay uu halkan ku soo daabulayay si uu uga qayb qaato ciisiinta caruurta iyo sidoo kale dadka kale ee danta yar ee aan awoodin in ay suuqa ka soo iibsadaan dharka ciidda. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdadii xalay halkan ka dhacday ee lagu dilay Allaha u naxariistay atoorihii badda. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan oga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay Bacdul Afur ka dhacay xarunta tan aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Lelefo oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliyeed loogu marhabaabiyey oo ah inay shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka isaga geystay, oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, min dil isku dhuftay, kadib ay bistoolad soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulshada Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag lixdan kun iyo ka badan ah inay dhexdooda taalay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yiri shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ugul waxay samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isi iyo kuma siina kumbigu milid shaqada anaa qabsanaya wixii hore u cunta Allah kugu anfaco. Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay hal xabad uu gacanta ugu dhuftay, maadaama uu ka xoog badnaa intii laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku cadeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yiri atooraha badda la dilayna soo gaara. Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman shabaab soo weerareen dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaasoo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka isaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaaleen ee ahayd maal adduunya oo dhan lixdan kun iyo wax jajabaha la jiro. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa gacanku dhiiglin in gacanta lagu hayo maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay isaga qirtay,
kiiskan uu cad yahay aysan jirin wax shabaab ah intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiglaha inuu asaga dilay shalay bacdul afurna ay dhacday waa mahadsantii Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha